maanta oo ahayd maalintiisii ugu dambaysay ololaha kambeyga xisbiga talada dalka haye kulmiye ayaa maanta mawjada taageerayaala murashaxa golaha wakiilada ee gobolka sool axmed cali ubaxle iyo murashaxiinta ku sidkan ee golaha deegaanka ee degmada caynaba doctor nuur cabdi maxamed iyo cabdilaahi colaad yuusuf ayaa maanta degmada wadaamago ku soo bandhigay kumanaan ka mid a taageerayaasha murashaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee ka sharxan xisbiga kulmiye waxaana kala qayb galay wafdi ballaadhan ay hoggaaminayaan wasiirka wasaaradda cadaaladda somalilan salebaan warsame guuleed iyo wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka qaranka maxamed xaaji aadan cilmi axmed jaamac uu ka socday hay-adda maamul wanaagga gaadiid tiro badan oo lagu xardhay astaamaha iyo sawiraanta murashaxiinta axmed cali ubaxle iyo murashaxiinta golaha deegaanka degmada caynaba ayaa lagu soo gelbiyey wafdigaasi markii ay soo gaadheen wafdigu degmada wadaamago waxa ay kala kulmeen soo dhoweyn miqaamkeedu sarreeyo waxaana isugu soo biyo shubteen kumanaan ka mid a taageerayaasha murashaxiinta xisbiga kulmiye xarunta guud ee xisbiga kulmiye ku leeyahay degmada wadaamago ee gobolka saraar ugu horeynba mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka saraar xubno ka mid a guddida guud ee beelaha soo xulay murashaxiintani odayaal waxgarad haween dhallinyaro ayaa ka marakacay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin islamarkaana ku baraarujiyeen inay heegan u ahaadaan maalinta codbixinta ee 20 May waxaana ka mid ah hadalladoodii shucuurtiinniibaa muujiseen dareenkiinniibaa muujiseen in xisbilxaakimkii aad tihiin baa muujiseen in xisbiga kulmiye mar walba ka horreeyo kana mudan yahay xisbiyada kalaad muujiseen waxaad dhiirigeliseen xukuumaddii iyo xisbigii iyo weliba musharixii aad sidan fiican ugu soo baxdeen mahad celinaynaa reerayaanu goob dadweynaha reerayaanu goob taageerayaasha xisbiga kulmiye taageerayaasha saddexda musharaxa isku sidkan waxaan idinka mahad celinaynaa sida aad cududiina u muujiseen taageeradiina u muujiseen shucuurtiina u muujiseen isu soo baxan ballaadhan aad ugu muujiseen ee ilaa saaka aad qoraxda ugu taageereedeen waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin in badan waxaynu isu sheegaynaa oo maanta inoo yaalla inaynaan ka halmaamin calaamadaheenna calaamadaheenna oo ah maroodiga iyo labada gola deegaan oo ah midna 203 midna 206 waxaynu isu sheegaynaa oo kaloo isu dardaarmaynaa inaynu nabadgelyo ku codayno oo haddii layna riixayna oo aynaan waxba riixin waxay raacwan olayaal waxaanu dadka faraynaa waa maalintii ugu dambaysay ee kulmiye waxaan dadka faraynaa inay codeeyaan inay codeeyaan golaha wakiilada axmed cali ubaxle war cabdilaaha yuusuf dooranaysaan iyo madarasa nuura maxamed cabdi caateeye inaynu codka siino axmed cali ubaxle iyo labadiisa golaha deegaanka ah ee uu hogaaminayo inaynu codka siino sidaa aynu imika usuhadfada aynu usoo amiray ee aynu isugu nimi aynu shuruudeena u muujinay waxaa la doonayaa inaynu codkeenna ragga aynu soo xulay ee aynu maanta wadno ee axmed cali waxle kow ka yahay waxaa la hubaa wax kasta oo aynu tabaynay wax kasta oo aynu ka tabaynay oo nolosha ku saabsan degmada wadaamagu kuwii dhammaystiri lahaa inay yihiin kuwii dhammaystiri lahaa inay yihiin codka bixiya maanto kara la buuxsamay erayga muxuu cabdi leeyahay iyo dadka taageerayaasha kulmiye waxaan doonaynaa inaynu noqono dadkii taariikhda galay ee ahaa ee aan idinka badin ee taariikhda sugta lahaa ee kulmiye iyo guulay kulmiye soo xan jiray baan idinka doonaynaa gebagabadiina murashaxa golaha wakiilada gobolka sool axmed cali ubaxle
أحمد شامعو كسعودي هاي دم من وناجا وزير كعدالة دي وزير كحرير كقلايا شيء دستور كقرن كا أي أم هاد علية بلشدة كودا كان دقمده ودا مجوه يقبل كسرار إيه سماي سيس صباحا بلادن وحنا يكبر عروتيان إني مالن تعود بحنتا أي وجه ليان عد كودا وحنا كم ده هذا اللي دي وحنا ليه هاي مالن تا على مد يانا إني قلوبين وابد دورتين ضعي من كواسي عد آلیات برای کمر نگیره، ات کی نوها نقض، ات بوده، ات قبض کم قبض. و حکیمی هر سال و حواهی و فعل کیال فلیا صومها. و هر سال و فعل کیال فلیا سر آدی آدم به سنتین حسب کلمیه، حسب کلمیه داد کفنتی تاجری آشیشور و حیکو عینیم کل سونیا. لماذا معلومات ده واحد موجسين هنتي وعذره ووينو أنا وبرك أنت سكلك وعرق أيام موجسين مرك الله يجو وقتك تاس واحد هوستك حرقة سايلو شويسة كميت من تيا أما كنت على جلكا ما بتعه يا كنت على جشين بشر حد وقرن سنان واحد وكورن ماي ومن وعي هنتي معلمي يا قدارين أي أباره أيه مروه دعم أفوي كأجرنا سالسني وسكر تاوي أيه العجفر ولا تلفيش كسهن دقمة وده مجو يقبل كسرار.